السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دا وضيال هلك أنقلا صعوتان وبرنامج كي بردك الدقة إيو سومالي كيبل مقالة ده هرقيسة دا وضيال وحاانكو فرح سنة هاي إنان عاو مانتا حلا إيدين تهيبا إنان إيدين سو فريسيو أبوان دي فنانين تي سوماليات معدو دي انتي سوغان ته بلاوضي أما أنا أران كرا وحير أم باكا هرييي تدباتنات كي أيان فيليا إني أهايين للين يردي أبوان دي أها ووضا صاحب كاها أو كاكا عاي غارهان جيغان سومالي لان قود أهان سومالي أبوان دي دي أها وحانا عاوة حالكن كوقادا ديك دونا برنامج كابان أبوان عبد آدن قيس oo aanan oran karin suugaantiisu hal barnaamij iyo hal saac midna way ku dhamaan kartaa laakiin si aan jecelaystay sharafna ay ii tahay bal inaan wuxooga maanta Cabdi Qays aan hor fadhiisto oo aan weydiiyo su'aalo idinkuna aad la taawataan Cabdi Aadan Qays aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya waanan ku faraxsanahay inaan barnaamijkayga maanta kugu soo hor fadhiisto run ahaantii maanta kuma sharixi karo dadka Soomaaliyeed meel ay joogan ba wayo waxa tahay abwaan aan ka ah geeyiga Soomaali meeshay degtaba qof yar iyo qof weyn uu wada yaqaano mana oran karo taariikhda Cabdi Qays ban maanta ka sheekeynaya taariikhdaadu waa bad waa qof yar cirkan qori u tiraya lama gaari karo waxa aan jeclahay balorta ugu horeyn aan kula kaftamee maxaa horta Cabdi Qays maxaad kula baxday magaca Cabdi Qays Jibuuti lagu yiraa ayaan Qays yeelayla ayaan matalayni markaa Qays baa la Qays baa saa ugu raacday Qays baa adigu matalay Qays yeelayla ha leeli gabadh kale ahayd laakiin Qays baa ugu raacay sidaa waana dhammaatay arrintaas waa tahay markaan intaa kaga gudbo Cabdi Qays qiyaastii anigu 70-nadii ayuun baan taariikhda ku hayaa inaad tihiin dadkii abwaanadii ugu caansanaa riwaayada badanna aad dhigteen suugaantiinnu aad bay u fara badnayd jacayl ayaa dadka qaar u arkayeen dadka qaarna waxay u arkayeen in markaa xukunkii jiray aad mucaarad ku tihiin bal arrintaa noo iftiimiyo maxaa siday kala ahaayeen riwaayadahaasi way fara badnaayeen riwaayadahaasi riwaayado badanna way ahaayeen laakiin dadkun baa u qaadanayay jacayl la way lahayd waxa dee wax noocyo badan bay ahayd markaa dadkun baa u qaadanayay kolba waxay u jeedaan qof waliba siduu doonuu ka dhiganayay waanay u ahaydba saasay noqonaysay waa mid laga soo gudbay soomaalina dee kala siyaasad ha ahaato laakiin dadku waa dad soomaaliyeed un naxli ku noqon mayno xabsigaagii ku noqon mayno kala tegii soomaali kala tagtay ku noqon mayno waxa aan jeclahay inaan maadaama dadkii soomaaliyeed siyaasaddii intay ka madax martay ay arrimo walba xataa haddaad ducayso maanta dhinac kale loo jiidayo berigaa idinka laydin xidxidhayay laydin bedelayay caadi baabay ahayde xagga jacaylka ayaynu ka miisaynaa bal Cabdi Qays oo heesahaaga jacaylka ah ee adiga ku khuseeyay iyo arrimaha jacaylka ee aad soo martay intii heesaad ka tirisay mid ka mida ma iga sheegi kartaa weli jaar ma noqoteen jid ma wada lugayseen ma lucunti jidin weli jaad ma isku aragteen heese badan baa ka nooca oo taasi ka mid a ay ahayd ayaa ka mid a way fara badan yihiin markaa heesaha lama koobi karo lama odhan karo caynkaas ahayd taas ahayd lama odhan karo laakiin heesahaasi way badan yihiin waana fara weeyihiin kolleyo kolley umaana maanta umaan soo diyaar garoobin intaasoo heesood inaan tiriyo oon idhaahdo heesahaas heesaha heesaha ma garanayo malay jacayl ayaa Cabdi Qays oo afkaaga ka soo baxday umalay jacayl yaa qaadi jiray yaad u tirisay kolley waxaad carabowday wax jacayl adiga ku khuseeyay inuu ahaa adigu wax markaa igu aadanaa ayaan u tiriyey laakiin wax weyn maahe adigu umalay jacayl axmed gacaytaa qaadi jiray allahu naxariistay anna waan qaadi jiray isna wuu qaadi jiray waanu fara badnayn
adigu beri horena way ahayd 7 hore beeyay ka hadli mayno way waxaad saaxiib ahaydeen maxamed ibraahim warsama hadraawi warun heeso badan iyo maansooyin badan iyo deeloy badan waa ku wada jirteen warun maxaad abwaanada uga xulatay hadraawi waqtigunba ku beegmay oo aad ugu ku beegmay oo ku hagaagsanaay xulasho gaar ahi may jirin laakiin dee saaxiibna oon ahayn saban wanaagsanna way ahayd marka wiil yahu qatoobay aad dal wariga qaadayso haddii aad qabiilkaana hiyo qolo i weydiisay maan dhow quruxda waa loo dhashaa waan qandoodsaday qiimiya jirkaygii ma laha qaayo loo bogo kumanaanta waagii horaan kaaga soo qaban soomaalidu dhulkay qalatay oo quustay baan ahay qoomkii waqooyaan ahee qaraxa taagnaa qarqarkayguubay sooma maro quba barwaaqeen warshadaha qabaaniya malihiisa iyo qaaliya baatroolo igama qodno qarabka maan siin waa abaar qalalan oo cirkaa laga qaraabtaa gaalkuna wuxuu qaban lahaa waanigii qubay dugsiyadii uu qaydayay dib u diiday qalabkii culimmada qaldani waa kuwa qar iga xooreen qaadan maayo waanigii korin qalin tacliineed calankuna qabyada muu ka tirin qoyskanaan ahay sidii buu darki garow qalqalan ugu qadeeya xamartaan qareensaday mar qura qooya may odhan lin la quursanayo oon hoo qaybta soo gelin imika qabiyada ilkaa qabax ka siiya qaalinkii aad soo raray dib baan uga qisooda qoobkayga meeshaan dhigaan qabac ku eega qalbigaygu hadalkii cigaal waa u qardugaya lix bilood qormada oo dhisnaa nuga qusuuca lagu qoonsag weedha markii waase loo qiray hadda qaarkii kacay warmaha lagu qanteeya imikay sidii qaran xabsiga qulalka buuxaan qadar iyo haddaa lagu xidhaa tan iyo qaabiil noloshaydii qaaliga ahayd qiimahee dimay dadkaygii qadoodiga hurdada qayladadu waa ubadkii quraac iyo mahela quudkii subaxii qulqoladii waanaan jira haddaa laga qamaadaa qamac iyo waxaa lagu karshaa dhiro qalaadeed aqalkii qalwada dheer lahaa roobkii qaban waa qatanaanta waxyaha eeg waa qallayl mar quumanaanta guudkayga aar qoontay ugu taal adiguna qoroo waayaha qalinku iyuu dhaafin qoomkii kusoo diray uga qarasta ciilkayga murtidina khasaaraha ka dhowr gabayga u aqaanay ayaan waa gabay dheer oo berigan xidhnaa bay ahayd waxaa jirtay silsilad aad wada marteen oo siinleydii iyo waxaas markaana waxaad joogteen baan filayaa muqdishaba ha waa run wax cabsiyana maydaan qabin maanaan qabin ha jeel baad soo marteen ha dhibaataad soo marteen war gabaygan hadda aad ku dhawaaqday tabashoo aniga iileeg ha waa run laakiin waxaa jira heese jacayl oo eegoo haddana laydinku taxaabi jiray waa run dowladihii markaa jiray ayaanu ula jeednay waanay saasna way ahayd kow markaa wallaahi xaaladdu waa xaalad adage maanta lafteeda haddii wax la tiriyo arrin adag bay noqonaysaaye halkaama ku daynaa maanta tolow saasaan u malaynayaa halkaasaynu kaga tegaynaa qaarkood maa kulligood ha way ku jecel yihiin oo ama adiga iyo hadraawiya abwaanada kale way ku jecel yihiin ha waxa ay qaarkood yidhaahdaan burburkii ka dhacay waddanka soomaalida ha cabdiqays magaariye iyo hadraawi ayaa u sabab ahaa arrinta adigu maxaad ka leedahay waa dhabday waa runtoo intaay sheegeen waa saxday anaaba kuleel saasay ahayd annagaana lahayn laakiin maanaan mahadine qarankii aanu duminay dib baanu ugu baholyoobaynaa haddana wax weynna maahade ha way dhammaatay arrintaas way iska caadi weeye haye ha iminka waxaad joogtaa dalkaagii hooyo ha waa nabad ha waa barwaaqo ha ha yeeshee bini aadan tabasho lagama waayo waaye intii dalkan aad usoo maaragtay gabay tirinayseeneed usoo damqanayseen maanta isagiyoo nabadabaad joogtaan ha dowlado badan oo kala jaadaba oo waxa soo maray ha waar nimba maaragtay uu sii xukumay waarun wax maansooyin ahoo aad tiriseenna maanaan maqan way farabadan waa tahay gaar ahaan dadkaaga kugula nool
Somaliland. Ha. You good a hand that ka Somaliyeed. Ha. Yaad dhiga wadaagtaan. Ha. Maxaa kala ahaanay aad siinaysaa maadaama aad tahay abwaan weyn marxalad badan la soo maray dadkina aad mooday imkay inaan sidiisii horeba ahayn. Maba aha sidoodii hore. Waxaan leenahay hal samro, hal sugo. Intaanu sugayno suga haddaa dad tiin weeyadi dad weynaha la hadlaya anugu. Sax. Iska suga waxba yeynaan isjiidani hal wada sugo. Saasaan anugu leeyahay oon ku wada waana salaamayn dhammaantood waanan wada salaamaynaa. Waxaan leeyahay sidiinaa ku fadhiya iska suga wax weyne inagu dhici maayaane intii wax ka weyne intii hore inaguma dhacayaane si aan sugno dowladdana bal aan yar sugno oo sabir u yeelano haa ma naqaano dowladnimadii aynu sabir u yeelanaan leh saasaan leeyahay anugu intaan oon ku xidhaynaa bal maansan noogu soo xidh wallaahi ma karayo maanta in yar laba ereyna ha noqotee sugaantii waayadan ma tinin igu saloognayd xalun baa saadiya laygu yidhi saadka koro eeg silsiladii taxnayd baan wadaa sadafadeedii balansaro sursuurtii helaya sawirta guudkeeda suure iyo mariiqiya haddaan samada faysaydiy sabuuxiya haddaan dayi bishii soorta laga dhaartay socodkeedii mawliid haddaan dib uga saanyooday safar waxay leedahay filinsayga iyoon rajaluhu sidaasoo kale igu salaameen carafana waxay soo sidiya saada fiirsaday soddonkii iyo haysiye ka tegay laba sagaalaad labaatan iyo saddex baan sugaya waayaha saadaasha meerta ay tiri saanka weeyaan waxaan daba saqaafaba haddaan suulka ku hayaa waa tiro sandahanoon hacoo loo sifayn karin samir raago weeyo dhowaan saac ugu imana salka ii dhig wuu soo socdaa sanci toosnahay baa la yidhi santahay cabdi aadan qays waxaan kaaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee aad igu soo fadhiisatay inkastoo uu abwaanku ka cudur daartay inuu galo faallo dheer waxa aan rajaynayaa inaad la fahanteen idinkana dadka soomaaliyeed oo dhan waxa aan ka codsanayaa inay daayaan barnaamijkii la duubo abwaankii hadla ama qofkii hadla inay ugu beddelaan si kale waayo dadkii suugaanta looga hadhay iyo abwaanadeennii murtidooda iyo maansooyinkooduba ay ka badnaayeen ciidda oo aan la tirin karin maanta waxay ka cabsanayaan in haddii ay hadlaan dadka soomaaliyeed waa dadka weliba dhallinyarada iminka kacday ay social media u adeegsadaan inay mid waliba siduu doono u fasirto cabdiqays aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa aad iyo aad baad u salaamantay barnaamijkeennii bandhigga deeqa oo idinka imanaya maanta magaalada hargeysa waa aniga iyo cabdi aadan qays dhanka kaamarada iyo isku dubaridka waa faysal aadan faysal fifa sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal.